رئيس الوزراء كحكين كدلك مدن مهدي محمد خضر جولدة يا مانت ده فري امتحان كدولدة أرضية الدكسية صريعة دلك كل واحد شن يصدق كونه أرضية يا مانت أوفر يست امتحان كشهادة الدكسية صريعة يا عاصمة دلك يا قبل هذا رئيس الوزراء كحكين كوكه لي ده فرك امتحان كأي شيء إن يفيد يصد دولدة مدى يتيذ وحبر شدة دلك وحمانت رنتي فرحد وين إنه ده فرني امتحان كي galaaska fan foorka ama galaaska 12aad ee dugsiga sare ee iyadoo aynu la halgameyno ka hortaga iyo difaaca cudurka COVID-19 ee dunida ku faafay intii uu dilaacayna runtii jawaab iyo dadaal fara badan oo waafi ah ay xukuumadu sameysay madaxweynuhu sameeyay raswaar oo gudka aha meel fiican buu maraya maanta inagoo talaabooyinkii loo baahnaana fulinayna ayaa imtixaanadii aynu daah furnay secondary school-ka galaaska 4aad ardaydu ay qaadanaysaa imtixaanaadkoodii waxbarashaduna waa soconaysaa halganka wax kasta oo inaga hor yimaada ama amniga ha noqoto ama cudurka dilaaga ee hadda dilaacay ha noqotee isna waynu wadaynaa waa arkaysaan in maanta 5,000 oo arday ku dhowaad ay imtixaanadii u fadhiisanayaan degmooyin fara badan iyo gobollada ay uga qayb gelayaan si ay uga qayb qaataan imtixaanka shardiga ah oo secondary school-ka inuu ardayga ka gudbay iyo in kale uuna u sii gudbo heerarka kale ee waxbarashada ee jaamacadda waa markhaatiba ka tihiin amnigeenu inuu fidaayo dowladnimadeenu inay fidayso waxbarashada inay tayadeedii sii kordhayso waxbarashada iskuullada weliba dowladdu ay maamushaa intii xukuumaddani jirtay ay ballaadheen waan ku dadaalaynaa welisa halkii loo baahnaa waa ku soconnaa maynaan gaarin ilaa aan gaadhno 100% ilmaha Soomaaliyeed in uu iskuulka aado oo uu wax barto aynu la dagaalanno jahliga qoris akhris la'aanta aqoonta aynu dhisno oo aynu ballaarino maskaxda ilmaha Soomaaliyeed aynu korino oo kabcino oo dhinaca wanaagsan ee wadaniyadda ah nabadgelyada ku dhisan oo inuu nabad ku noolaado nabadna lagula noolaado ilmuhu ogol yahay aan maskaxda laga meerin manhajka aynu rabno inaynu ka turjinaa ka weeye mid nabad ku wada noolaansho ah mid dal jacayl ah mid wadaniyad jacayl ah mid isku xidhnaansho ah mid bini aadminimada iyo islaamnimada iyo qofnimadaba wax taraya soomaalinimada wax taraya marka halgankaasaynu ku jirnaa maanta guul bay noo tahay sanadkii 4aad inaan daah furno imtixaanka oo 5,000 oo arday ku dhowaad maanta ay u fadhiisanayaan soomaaliya ha noolaataan leeyahay ha israacdo sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay wasiiru dowladaha wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda waxaa maanta sharaf noo ah in aan daah furayno imtixaankii shahaadiga ahaa oo run ahaantii sanadkan ka duwan sanadihii hore siduu agaasimaha guud sheegay waxaa imtixaanka maanta fadhiisan doona 34,600 arday wuxuuna ka dhici doonaa 112 xarumood oo ku yaala caasimadda iyo dowlad goboleedyada runtii mudan rajul wasaare sidaa la socoto imtixaanka qaabqabadiisa waxay soo bilaabatay muddo annagoo og duruufaha maanta dalka uu ku jiro oo xanuunka COVID-19 waxaa laga maarmaan noqotay ardayga Soomaaliyeed in uu helo qiimeyntiisii si uu u sii wato waxbarashadiisii jaamacadaha iyo howlihii kale u baahnaa waxaad saan la socono kulankii aad hogaaminaysay oo golaha wasiirada ayaad ku go'aamisay in imtixaanka la qaado adigoo la tashanaya golaha wasiirada iyo guddigii ka hortaga COVID-19 waxaa maanta goobjoog u tahay imtixaankii inaan daah furayno waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo in imtixaanka si qurux badan u dhamaado waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar labaad ciidamada amniga oo ka qayb qaadanaya imtixaanka gaar ahaan booliska Soomaaliyeed waxaa ka qayb qaadanaya imtixaanka 2,600 oo booliisa caasimadda iyo dowlad goboleedyada mudan rajul wasaare waxaan rajaynaynaa imtixaankan hadduu Ilaahay yiraahdo inuu maalmo socdo maalmaha uu socdana waxaan rabaa inaan ka codsado ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u fududeeyaan ardayda waxaan kaloo codsanaynaa in hay-adaha amniga iyagana sida ay si la mid ah ay fududeeyaan isu socodka isla markaana la garab istaaga ardayda Soomaaliyeed dhowaan ayaa hayd markii la soo gabagabeeyay imtixaanka fasalka 8aad waxaana haatan bilowday imtixaanka ardayda ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare waana sanadkii 4aad oo dowladdu ay qaadayso imtixaanka dugsiyada sare ee dalka.